kombiyuutaradu ma ahan kuwa loogu talagalay inaad si gaargaara aad u isticmaasho ama ay kugu ekaadaan kaliga balse waxaad u isticmaali kartaa oo kale in aad dad kale la xiriirto ee aad la samayso collaboration ee aad wada shaqayn ama dad ay shaqa idinka dhaxaydo kula ah dadka shaqadaad saaxiibka ku tihiin oo loo yaqaano colleague ama inaad la xiriirto qoyskaaga iyo saaxiibada ama dunidoo dhanba inaad ku xirmato marka kombiyuutarku waa collaborating device waa qalab loogu talagalay in dadku ku wada shaqeeyaan qof halkan fadhiya qof kale halkan fadhiya qof kale halkan fadhiya qof kale halkan fadhiya dadkan waxay isku wada yihiin dad ay ka dhaxayso shaqo oo loo yaqaano colleagues marka dadkan shaqadu ay ka dhaxayso kombiyuutaradooda waxay u isticmaalaan sidii ay ganacsiga ama waxa ayaga ka dhaxeeya ay horumar u gaarsiin lahaayeen hadday yihiin dad organization u wada shaqeeya hadday yihiin dad goonidooda u shaqaystana inay dad kale la xiriiri karaan maxaa yeelay dunida la iskama maarmo qof walba qofka kale u baahan yahay kombiyuutarkuna wuxuu kuu sahlayaa adeeg ah inaad dadka la xiriiri karto